siyaasiyiin oo xagarada aqoonyahanno ku kulmay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in ay beri ka yihiin oo aysan ku raacsanayn hadalka soo yeeray taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland oo dhowaan shir jeedaad ugu qabtay magaalada Hargeysa ka hadlay arrimaha la xiriira ciidamo ka goostay Somaliland iyo Colonel hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland oo isna ka goostay hase yeeshee dib ugu soo laabtay Somaliland oo Colonel Caare la yiraahdo. Arrimahaas ayay siyaasiyiintu sheegeen inaysan taliyaha ku waafaqsaneen, waxaana madaxweynaha ay u direen baaq arrintaasi la xiriira. Wariyaha ayaga halkaasi nooga soo warrama ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta waxgaradka iyo aqoonyahanka Somaliland. Kulankaas ayaa waxaa lagu gurfeeyay isla markaana lagaga hadlayay in raaligelin lagaga bixiyo cid kasta oo dhibsatay hadalkii uu dhowaan yiri taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Tani, iyo sidoo kale in raaligelin lagu siiyo dadka ku nool bariga gobolka Sanaag. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudud Injineer Faisal Cali Waraabe, waxaana uu guddoomiye Faisal Cali Waraabe tilmaamay in raaligelin buuxda ay siinayaan cid kasta oo dhibsatay hadalkaasi uu yiri taliyaha ciidanka Somaliland iyo siiba gaar ahaan dadka ku nool bariga gobolka Sanaag. Maanta qadadan waxaynu sameynay waxa weeye inaynu arrin baanan loota dhacday axadii hore dhacday oo maanta wiig baaba laga joogaa oo maganaysa ay isteed muu sii daayay taliyaha ciidamadu oo dadku aad iyo aad dadka reer Soomaaliland uga gilgisheen inaynu inagoo midaysan reer Soomaaliland oo aan ku ahayn inaynu xumaanta iska qabanno gefka iska raali gelino inaynu tusno inuu arrintaa aad iyo aad uga xunnahay. Raaligelin cod midaysan oo reer Soomaaliladna aanu ku mijino leenahay raali ahaada deegaankii dadkii deganaa ay ku socotay, inkastoo mar carabka lagu dhufan laakiin waa la garanayay halka ku socotay dee message-ku halkaas inaynu nidaam raali ahaada waanu ka xunnahay. Taasi aanu sameynay marka aynu bayaan aynu soo saarno intii nagaga gudboon aragtideyna marka bayaanka waxaynu akhri doonaa Cabdilaahi Geeljire ayaanu akhri doonaa intiina ka soo qayb gashanaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad, inkastoo waqtigu gaabnaa haddana waxaan dareenka aynu qabnay maan sii dayno waa dareen guud oo reer Soomaaliland meel kastoo joogaaba ay qabaan. Dhanka kale waxa isaguna halkaasi ka akhriyay warmurtiyeedkii kulankani ka soo baxay siyaasi Geeljire oo ka mid ah mas-uuliyiintii kulankani fadhiday. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa baaq ay aqoonyahanka siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Soomaaliland oo ku wajahan xaaladda deegaanada bariga Sanaag. Soomaaliland waxay ka unkantay kuna dhisantay welina ku taagan tahay ogolaanshaha iyo ku qancidda loo siman yahay ee dadka wada leh ee Ilaahay ku abuuray. Soomaaliland waxay ku tanaaday oo ku taabo gashay nabadda ay si wada jira u ilaashadaan uguna tacab galaan. Wixii nabadda dhib ku yimaadana waxay u maareeyaan si niyad wanaag leh iyo wada jir. Soomaaliland waxay dhaqan ka dhigatay inay iska dhigaysato cabashooyinka ka yimaada hadba qayb ta ka mid ah bulshooyinkeeda ku nool gobolladeeda kala duwan oo inta itaalkeeda ah si hagrasho la'aana ay uga falceliso xataa haddaanay wax badan ka qaban karin niyad wanaag ku qaabisho. Soomaaliland waxay maraysaa meel ay tahay in horumarkeeda hadda uun dhulka qumaatiisu taagaya Ilaahayna loogu mahadnaqo hareerahana laga joogsado oo kor loo sii hinjiyo. Arrimahaas oo dhammi waxay salka ku hayeen oo xididkooda waraabiya madax iyo dadweynahooda oo aan kala qoqobnayn kalana go'nayn oo iska warqaba tala wadaagna ah dalkana aan kala sheegan. Waxay ahaayeen dad waagii baryaba
si aan ka daalis lahayn ku niyadsan inay duruuftooda iyo ta dalkooduba dhaami doonto tiishalay oo rajo ku nool ah. Haddaba waxaanu qabnaa oo aanu halkan ku muujinaynaa inuu maanta jiro warwar weyn oo ka dhashay in arrimaha iyo dhaqanka maamul maarayn iyo siyaasadeed ee kor ku xusan ay gees marayso xukuumadda maanta talada haysa. Waxaanu tilmaamaynaa isla markaa annagoo ka galiliyeysan hadalkii ka soo yeedhay toddobaadkan taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Tani ee uu ku tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inay kooxo ka mid a ciidankiisu uu taliyaha ka yahay gacanta u galeen dal kale oo duulaan ku ah jiritaanka Soomaaliland. Waa maamulka garowe ee Puntland kana mid noqdaan ciidankooda iyo siduu u faray ama u tilmaamay inay kuwo kalena ay ka daba tagaan isagoo loo fahmayo inuu farta ku fiiqayo kuwa ka soo jeeda deegaano gaara sheegayna inaan loo baahnayn. Arrintaas oo gilgishay dareenka waddaniyadeed walaalnimo iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Soomaaliland ee ku cad distoorkeeda distoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay maanta isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku nool Soomaaliland oo ay ku raali gelinayeen cid kasta oo dhibsatay hadalkii ka soo yeedhay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliland Nuux Tani, ayaa hadalkan ayaa noqday mid saameyntiisa yeeshay isla markaana muddooyinka ugu dambeeyey Soomaaliland aada looga hadlayay. Maxamed Cali Cabdi, Telefishinka RTN, Hargeysa.